taliyaha qaybta booliska gobolka Soor gaashaan la dhexay Cabdirsaaq Maxamed Farax oo shir jiraayid ku qabtay xarunta taliska booliska ee magaalada Laascanood ayaa uu kaga hadlay dibley hubaysan oo habeenimadii xalay weerar ku qaaday saldhig ku yaala magaalada Laascanood. Taliyaha ayaa sheegay inaysan wax khasaare ah soo gaadhin ciidamada booliska ee magaalada Laascanood isla markaana ay gacanta ku hayaan agab ay halkaasi kaga tageen dibleydaasi. Xalay bar saddexdii iyo wax daqiiqado ayaa waxa ka dhacday saldhig ka mid ah saldhigyada meel agtiisa laga soo riday dhowr xabo rasaasa. Ciidanka rasaasa ku riday may dhicin. Wax khasaare haba yaraatay halkaa ka dhacday ma jirin. Cid saldhig timi ma jirin. Cid soo gashay ma jirin. Cid maxabiis ka deysay ma jirin. Waxyaabo yaroo alaaba ay siteen oo kaga carareen dhowr qof sidaan weliba xogta ku haynona dad deegaanka ahoo qolada daraagiska inay ahaayeen ayaanu tuhunsannahay. Waanu daba joognaa. Waxaanuna jecelahay sida ugu dhaqsaa badan in sharciga la hor keeno booliisku gacanta ku soo dhigo dadka reer Laascanood ee deegaankan iyo dhammaan gobolka Soolba. Waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada isgarab taaga booliiska runtii soo sheegmada iyo dabagalka iyo xoogahayba intaba waxaa dee ka qayb qaatay deegaanka oo si fiican booliiska ula shaqaynayay. Warkaa la sheegayaana wax ka jira ma jiraan. Waa propaganda. Propagandana waxba tari mayso iyo been laysu geegeeyo waxla waxay tarisaa ma jirto. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin ciidan ka tirsan Puntland oo weerar ka geystay magaalada Laascanood. Wallaahi ma jecli ninkaa Abubakar inaan saxaafadda hadeer waxun baryo odayga kilibkiisaasuu ku shaqo tegay uga jawaabi baayaaruu kilibkiisa. Nurid Cali, Star TV, Laascanood.